wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Soomaaliland Maxamed Axmed Cawad ayaa waxa uu heshiis la saxeeyay shirkad soo saari doonta milixda iyo calafka xoolaha. Ugu horeyn waxa shirkadaasi u hadlay wakiilka guud ee Soomaaliland Maxamed Jirde isagoo faahfaahin ka bixiyay shirkadani iyo waxa ay qaban doonto. Aad iyo aad buu mahadsanahay wasiirku iyo wasaaradda iyo madaxdooduba sidii noola shaqeeyeen. Mashruucan waa mashruuc aad u muhiim ah oo dhaqaalo badan oo investment la gelinayo. Investmentka waxaa la gashaa dhulka nabadda ah. 300 milyan oo dollar oo investment la gelinayaa waxay muujinaysaa nabadda Soomaaliya inay taam tahay. Waxay soo jeedin kartaa dad dambadan oo markaa u arkaya in xoolo la gashado. Investmentka ay gashadaan private companiesku iyo private individualsku wuu ka muhiimsan yahay investmentka dowladuhu gashadaan. Marka waa mashruuc aad u weyn oo qiimo badan leh. Faahfaahintiisa waxaan siin doonaa wasaaradda iyo qolada technicalka aan nala socota. Marka alxamdulilaah aad iyo aad buu wasiirku mahadsan yahay iyo wasaaraddaba iyo madaxda wasaaraduba. Waxaan filanaa baay sanadka dambe awalkiisa inaanu shaqada bilaawno. Mudday qaatay oonu soo wadnay wax kastaa way dhan yihiin. Bilowga shaqada waxaanu filanaa inay sanadka dambe awalkiisa la qaadato. Wax badan oo employment creation, production of food, wax badan oo ayuu mashruucan muhiim ka yahay. Detailskan waxaan siin doonaa wasiirka. Waa mahadsantiin. Mista kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Soomaaliland Maxamed Axmed Cawad isagoo faahfaahin ka bixiyay ujeedada iyo faa'iidada ay ka heli doonto shirkadani soo saari doonta milixda iyo calafka xoolaha. Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Soomaaliland oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa. Maanta waxaan noo suurta gashay inaan halkan heshiis isfahan aan ku wada saxeixno shirkadda Sultans oo wakiilka yahay Maxamuud Jirde Xuseen. Runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay. Shirkadaasi waxay ay sameyn doontaa warshad soo saari doontaa milixda Soomaaliland xeebaheeda kasoo saari doontaa runtii. Marka maanta waxaan doonaynaa inaan bulshada reer Soomaaliland la wadaagno isfahanka wada galnay. Shirkadan waxay ka kooban yihiin niman reer Soomaaliland saad u garanaysaan Maxamuud Jirde iyo niman investors ama maalgashayaal private ah oo kasoo jeeda dalka Australia oo shirkada waaweyn ku leh Jarmalka iyo wadamada adduunkaba. Marka waxaan ku biiri doonaa warshadaha ama wadamada soo saara milixda commercialka ah ee industrialka loo isticmaalo. Runtii waxay inaga horeeyaa Mareykanka, Mexico iyo Australia. Marka Soomaaliland wadamadaasi ku afraan doonta insha allah. Mashruucan wuxuu ku kici doonaa oo isfahankan ugu qoran ugu yaraan 250 milyan oo dollarka Mareykanka. Mashruucan wuxuu bilaabmi doonaa bilowga sanadka 2019 ee Fordi inagu soo hayso ayuu bilaabmi doonaa. Waxaa lagu wadaa mashruucan inuu shaqo abuur ah dhaliyo fursada shaqo oo ah ugu yaraan inta u dhexeysa 2500 ilaa 3000 oo shaqaale u qaadan doona oo weliba kuwa toos u shaqo geli doona. Waxa kale oo abuuri doona shaqo abuur aan toos ahayn oo ah runtii biyo badan baa kasoo bixi doona mashruuca. Marka milixda laga saaro biyahaasi way macaanaan doonaan. Runtii xeebaheena banaan ayaynu ka biiri doonaa fodarka ama calafka xoolaha maadaama uu dhaqaalaheennu ku tiirsanaantina xoolaha jiilaalkiina xoolaheennu aynu 50% in ka badan aynu ku weyno oo aynu ugu weyno biyo la-aan iyo waxay cunan la-aan. Biyihii halkaasi inooga soo bixi doonaan insha allah. Waxaa suurtagal noqon doonta in biyaha lasoo jiidi doono oo 200 kilometer 200 kilometer 200 kilometer waa wax yara adduunka in la jiidi karo xeebaheena lagu soo jiidi doono. Dowladaha waxaa nagu waajibay inaan dhulka aanu available ka dhigno dhul aanu muxuu ahaa siin doono shirkada Sultans ee milixda kasoo saari doonaa. Milixdaasi waxyaaba badan baa loo isticmaalaa. Reer Soomaaliland badanaa milixda waxaynu naqaanaa inta yar in cuntada ku darsano. Laakiin milixda way ka badantahay oo dawooyinkay gashaa oo warshadahay gashaa oo meelo badan ay gashaa. Dunidana runtii waxaa ka jira shortage baa ka jira ama yaraan ayaa ka jira. Runtii dhibaatada ugu badan ee ka baqanayna waxa weeyaan in la waayo shaqaale xirfad leh oo haddaad aragtid maalgashayaasha kalluunka danaynaya, warshadaha yara danaynaya. Waxa ugu badan ee walaaca ugu badan la muujinaya waxa weeye shaqaalihii xirfadda lahaa. Shaqaalaha reer Soomaaliland waynu ka cabanaynaa. Wataasaan isu waafajin lahayn baa la inaga wada. Runtii maalgashayaal ajaanibi markay xaddi maalgashiyo intaa la eegay gelinayaan dalkeenna runtii waxay noo soo jeedi doontaa sharaf
waxay noo soo jeedin doontaa aan inay Soomaaliland noqoto oo de waxyaabihii aan ictiraafka ku gaari lahayn ay ka mid tahay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maxamuud iyo maalgashayaasha danaynaya dalka ee nabadgelyada aynu ugu danaynayo iyo mowqica aynu ku noolay inagu danaynayo. Waan u mahadnaqaya, waxaan kale u mahadnaqayaa madaxda wasaaradda maaliyadda ee kasoo shaqeeyey inuu heshiiskan fahankii uu dhaco uu ku kow yahay injineer Xasan Dicdiic iyo Saciida Maxamuud oo runtii qayb liba xala ka qaatay sayno hawshan uu hirgeli lahay. Intaasi kadibna waxaa la kala saxeeday heshiiskii wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo shirkadaasi soo saari doonto milixda. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.